inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya, hal qof oo shacab ah iyo wariye ka tirsan idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho ayaa dhaawacmay kadib markii gaari nooca loo yaqaan alion uu saakaytu isku qarxiyey derbiga dhismaha guriga hooyooyinka ee magaalada muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray durbo mas-uuliye ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyo saraakiil ciidan. Waxaa burbur xooggan uu soo gaaray dhismayaasha tiyaatarka qaranka, maqaayadda The Village iyo dhismaha guriga hooyooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane ayaa wariyaasha u sheegay khasaaraha ugu badan ee la tilmaami karo inuu soo gaaray maanta ninkii naftiya haligaha ahaa. Wuxuu ku qarxay inta u dhexaysa fiyooraha iyo tiyaatarka qaranka. Ujeeddo iyo kajeeddad midnaba muusan lahayn. Wadarkaysan meesha uu isku dilay cadowgaas ay doqonto soo direen khasaaraha uu geystay waxa ugu weyn waxa weeye naftiisa uu soo dhaqaajiyey oo miidaamiyey oo qarxiyey oo halligay weeyaan. Dhaawac hal wariye iyo hal askari buu dhaawac geystay, laakiin khasaaraha ugu weyn maanta isagaa qaba. Naftiisiiyuu soo dhaqaajiyey, naftiisiiyuu halligay, naftiisiiyuu qarribay. Waana muqarrib weeyaan, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Ciidanka ammaanka qaranka ee booliiska iyo nabad sugidda oo eryanaya oo daba jooga ayuu markuu arkay inuusan baxsanaynin oo uusan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin buu tabeelle ku dhuftay. Marka waxa weeye waa tabeelle dilo weeyaan, waa tabeelle qarxiye ahay. Marka khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay. Allaha u naxariista ma dhahayo. Cadow ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan. Qaraxan ismiidaaminta ah ayaa ku soo beegmaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho maalmahan aad loo adkeeyey oo waddooyinka qaar suurtagal aysan ahayn xitaa inay isticmaalaan gawaarida. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, TV-ga Star, magaalada Muqdisho.